annaga markaan gooskoonahan haddana dhibaato ay na qabatay waxaa loo baahan yahay ciddaan madaxdeeda dhan inay maanta meeshaan joogtay ahayd sababtoo ah dhibaataa jirta meydaa meeshaan yaal in maanta dad baas loo soo dira oo dad meeshaan laga guro ceellaas loo guro oo saar ceellaas lagu qabsado waxaa suubinaana madax rag madaxtinimo raba ay yihiin mana qabataa mana qabataa jireenaane markaas waxaa la rabay saarka meesha ku xiranayo alaasa inay meeshaan nala joogaan oo arrintan xalinteeda ay dhinac ka galaan ninka aan arrintan xalinteeda dhinac ka galaynin madaxtinimo inaas dadkan ka qaatana raba ka warramo ya jibraayil indhaha aan furno ani madaxtinimo aan rabaa jibraayil aanan kala qaybina markaan ani nabad doonaa anina saaran xag ku xiranaa meydkin waa yeellaa taas walaalnimo iyo toolnimo maaha aniga siyaasa waqtigan ku jiri oon aalkay nala tartamaya hadda ka horna ma dhicin ayda dhibaato dhacday inaan howl gooni aan wala ma dhicin ma jirtaa mase ma jirta ya tii taanada annaga dhextaayne waa annaga dhextaayn siyaasana waa dhiman tahay waqtigeedaa dhimaan marka maanta inaad dad meel gooni ku xariisa iyadoo laga hadlayo nabad gooni hadda nabadgelyaan ka hadalna annaga waana qaadanay ayagu waxay qaatayaao ya marka aan fiirsanno midda mesma aas lahay aba baqara dhamaysa alfaxma mu noqon kartaa ya looma noqon kara alfaxmale waa run run waay aniga waxaan siyaasada u dhaafay oon asaga garab u siinahay shalay borayaan garab siinahay oon jeeman u ahay waa ogtihin soo maqa kursigana waa u dayy waana dhalanay waxaan maanta aga soo baxay gurubkaas maxaa waay gurubkaas waxaan u soo baxay waxaa waaye jid ay ku socdaanku ma jiro haddaad la socotidna waa ku ceeboobay waaqan soo maqa haddaad ku socotiinna waad ku ceeboobay sababtoo ah waxaaba ku tusi wax kale intaan la gaarin maanta maxay xusuubinayaan jibraayilna maanta maxaa isu baahan yahay jibraayil maanta waxaa isu baahan yahay sida nabadgelyo lagu keeni lahay sida dadkaa lagu difaaci lahay sida garab lagu siin lahay maxaa ayagu u jirin daadood anigoo meeshaan markaan imaanaya ayagoo meeshaan ku khudbayna aan imaadaani subaxda dambe inaan noqda ehed mujarallo dhibka meeshaan yeelli waxaa isugu qasbi inaan noqonin ayaga markay barsad meeshaan ka bixiyeen ay dugeen yodikadugaaniyo wax solnimo iyo walaalnimo ahaa hay beri haddaas hogaaminaya sida iyo iskugu hogaaminaya soo ma say noqon mar hogaankaas waa keen marka anigu waxaan leeyahay arrintaas aan ka fiirsano xaq waaya ninka inaa sartama kursina inaa sarwaaxa laakiin jidkan la rabi oo kursi lagu doonanaya oo tolnimo oo madaxtinimo muujini ninka ha isticmaala saas waaya soo saas maa ha markaan aalkayna waa mbiga hadda constituency-so lagu suubinahay dhibaa jira eh fadhigan iyo howlahan lama suubin kara waa dhihi karaa maxaa suu dhihi qadarin waay soo ma marka ani waxaan idin sheegaa mbi waa haysanaa waana wadaynaa sheekadan mucaarad marka la dhaha mucaarad aabiisnaanaanahay anina waaba soo galabaday mucaarad sheekadiis ma jirta taaska ba aadankayna waa noo boos ayagana ha maqleena wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.